haddaynu ka dhex baxno markaa diifkan waxaan ku xigsiinayaa markaa diif kale container mar walba waxaad arkaysaa in container dhex dhigay sababta waxaan rabaa contentigeenu ama widthka contentigu inuu noqdo 90% sidaan ugu soo celcelinayay waxaan jecelay marka inaad taas xifdidaan yani shardi maaha inaad adigu saasoo kale ka dhigatid laakiin waxaan doonayn inaan ku tuso in la samayn karo marka waxaan samaynaa markaa diif cusub diifkan waxaan u bixinayaa markaa form marka form baynu samaynanaa horta ciwaan h2 ah aan sameeyo bartana imika waxaad ku baranaysaa sida formta loo sameeyo halkan waxaan ku qoraynaa fill below to book a time yani si waqti aa u booking garaysatid buuxi formtan marka formtii baynu hadda sameynaynaa formta markaad sameynaysid waxaad qoraysaa marka hore input deetana id oo kale markaan dhammeeyo I think inay ku fiicantay inaan sharaxo waxa muhiima inaad qortid input iyo markaa id iyo typeka ay tahay muxuu ahaa qeybta aad doonaysid marka email intan aan dhammaynaya deetana markaasaan idi tusayaa imika maybe markaan visual loo arkayn inay yara adagtay waxaa kaloo qoraysaa placeholder yani textida ku dhex qormaysaa textidan waxay noqonaysaa markaa mid khafiifa marka waxay noqonaysaa email si marka qofkii uu arko meeshan wax looga baahan inuu ku qoro okay haddaynu tagno waatan hoostay ku jirtaa haddaan soo dhaweeyo qofkii markaa hadhow wuxuu uga baahanayaa taybkii maadaameynu nidhi email hadhow wuxuu uga baahanayaa inuu qofkii email qoro haddaan imika placeholderkuna waxa weeyaan textida markaa ku dhex qormaysaa haddaan imika halkan ku qoro imika qeybta emailkan masaxo oon idhaahdo your name inkastoo inaan ka dhigi karayn tan sababta waa email laakiin waxaan ku tusayaa un inaad aragtid waxa ku qormaya kaas okay marka inoogu celi emailkeeni tan mid lamida inoo samee inoo copy garee laakiin halkan un baynu bedelaynaa halka usernameka waxaanu ka dhigaynaa tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ku tusoo kale sida passwordkana loo sameeyo inkastoo websitekan aan la geli karin oo login aan lagu samayn karin laakiin muhiimaddu wax weeyaan inaan markaas sababtan projectkan u sameynaya wax weeyaan in qofkii uu si fiican magaransaa ama in ku filan aqoon ku filan ka haysto html iyo css si uu u samayn karo markaa website marka that's why aan waxyaabo kala duwan meeshan u dhigaya imka password tabekana waxaad ka dhigaysaa markaa password halkana waxaad ku qoraysaa password si qofkii uu arko in waxa meeshan looga baahan yahay ay tahay password haddaynu copy garaysano oonu mid saddexaad samayno oynu halkan ka bedelno markaa id-ga halkan waxaanu odhanaynaa inaga tirtir id-gan waxaan o dhan keliyata waxaad inoo qortaa tape deetana halkan waxaad ku qortaa text yani tabeka inputkani muxuu noqonayaa waa mid textia id-ga waa ka maarmi kartaa deetana halka placeholderka waxaad ku qoraysaa markaa first name si qofku markaa magaciisa ugu qoro mid kale inoo copy garee oo sidan oo kalea text uma baahnin in tabeka bedelno halkan un baynu ku bedelaynaa first name ka ahayd last name save waxaa arkaysaan markaas in ay sidaa inoogu soo baxday hadhow waynu ishoos dhigdhigaynaa oo css ayaynu ku hagaajinaynaa laakiin hadda waxaan doonaya inaad sii aragtid qaabka u ekaanayso weli kamaynaa dhammaan formtii marka waxaan sameynaynaa markaa label waxaan odhanaynaa label for t inputku waxay lahay tabe iyo waxyaabaas laakiin labelku waxa uu leeyahay markaa for yani deetana forta waxaa ku qoraysaa birth date si qofku ugu qoro waqtigiisa dhalashada deeta bartan waxaad qoraysaa date deetana labelkii ayaad xidhaysaa markaa
inputku uma baahna xidhitaan already bartaasuu ku xidhan yahay laakiin labelku waxa uu kaga gedisan yahay dhexdiisa ayaad ku qoraysaa marka dateka keliyaad waxaad u sheegaysaa labeltan waxaa loogu talagalay oo ah iminka birth date haddaan ku tuso siduu u ekaanay inputka waxaan odhanaa input id birth date type egg waxaan sameynaynaa iminka input laakiin labadani hadha way is yeelanayaan marka waxaan odhanaa type is equal to date okay ugu dambeyn waxaan sameynaa button uu qofku markaas submit ka odhan karo waxaan odhanaa class submit hadhow tolan CSS ku hagaajinaa deetana typeka ayaynu odhanaa markaa submit yacni input typeku wuxuu noqonayaa markaa ama email ama password ama submit ama date yacni way jiraan qaar kale laakiin inta ugu badan ee la isticmaalaa waa intaa marka haddaad intan si fiican u fahantid form kasta waa samayn kartaa markaa ku dhowaad form kasta waa samayn kartaa sababtoo intaasoo type ayaynu iminka halkan ku sharaxnay mid sida emailka loo sameeyo sida passwordka loo sameeyo sida dateka loo sameeyo iyo sida bottomka submitka loo sameeyo bottomkii submitkana haddaan idin tuso waa kan bottomkii waa ka ugu dambeeya ee aynu sameynay kaas weeyaan waxaan ka dhex baxayaa marka formta iyo hal div laakiin kama dhex baxayo containerka guud halkanaan markaa ku qorayaa aan sameynayaa markaasi div kale sida tusaalahaan aan u bixiyo class la idhaahdo nala soo xidhiidh okay div baan sameeyey classkiisa la idhaahdo nala soo xidhiidh laakiin labadan qaybood way isku guda jirayaan oo isku section bay ahaanayaan ciwaan baan u sameynayaa markaas waxaan odhanayaa contact us halkana qoraal yar lorium save haddaan idhaahdo okay oo kaas markaa contact ustina bartaa kusoo baxday